Cabdilatiif Aadan Maxamed waa wiil dhalinyaro oo naafa arag gala, waxna bartay kuna nool ismaamulka Mandheera. Warbaahinta Ista ayuu uga waramay Cabdilatiif sida ay ugu suuragashay inuu wax barto asagoo arag gala. Waxaan saa noqday anoo yar oo kumaan dhalinay marka hore, wax kasta ayuu qoranyahay saas lahay u qoray. Saan ku qorna wax u qoran ma laha. Markay yaray markaa saa noqday, waalidiintay ma ay dhihin indhaha laadahay guri iska fadhi. Waxay geeyeen alxamdulillah, waxay geeyeen primary school yar dhawaan degtay primary school oo ku yaalla magaalada Mandheera. Waxaan helay macallin maasha Allah oo ay soo gaxan qabtay markaan yaray ilaa ka hadda macallin bare. Secondary primary markaan dhameeyay, waxaa ilaahay awoodiisii aas ilaahay u kaalmay inaan aado secondary dika school for the blind oo magaalada dika ku yaalla county Kiambu. Maras kadibna markaa soo dhameeyay sanadka 2019 ku aan ilaahay hadana awood markaa la siinayaan jaamacadda Mount Kenya University aanada. Waan suubiyay koos macallinimo ah. Ana macallinimo in soo bartay macallin ayaan noqon doonaa. Sababta macallin noqon saan u sheegay waa in aan Mandheera County aan kanana Kiambu County koolta mise Machakos koolta. Waxaan iga yaabi waxa waa intaan jaamacad ku jiray ama secondary aan ku jiray magaalada waxaan aadi Machakos School for the Blind MTIB. Waxaan u aadi inaan soo barto computer sanadka 2019. Waxaan arkay in dhagaha lahayn oo indhaha lahayn oo wax baranay. Jid kalaa oo qof oo indhaha wax uu qaban karto waa inaad wax bartid. Qof indhaha qalbiga ma laha, dhaga uu qaba qalbiga uu qaba, gacmo uu qaba, lugo uu qaba, socon kara because ilaahaygi indhaha tiri qalbiga uu si loo sheegay ilaahay hal irid ka irid kale uu ku fura. Markii indhaha ka maqan yihiin qalbiga ku darsameen laba qalbi ay qabaan dhay kara. Xunuga indhaha uu akhrisan kara haduu indhaha dhaga gacmo ma laha faraha wax ku akhrisan kari. Anad intaan secondary soo baranay primary soo baranay uligay buug markii soo yaal anoo yar markaa indhaha bil class 5 ay ugu dambeys buug sidoo qara fartuna ku soo qarsanay. Markii qofkan haduu gacmaha uu qaba wax kasto qaban kara faraha ku akhrisan kara. Dadkan indhaha wax ku baxay iyo qalabkoodi iyo qalabka dadkan indhaha qabaan isma laha. Qalabku ay ku wax ku akhrisan wax la yiraahdo braille machine. Braille machine-ka waalidka ma gadi karo laakiin haddii ilaahay wadi iskuulkan waa iskuul bilaash ah dawladda ayaa dhistay wax laga rama jirta uniform kale soo gadani cunto la siini matras la siini guriga waa boarding dad ugu tarbeenaya joogo marka macallinka dawladda ayaa lacag siini iskuulku waa iskuul dawladeed ma aha private iskuulka ma laha wiilish kale xamaas kale aha kulli wiilishi gabdha gabdhahana boarding code gaar waay wiilishna boarding code gaar waay dugsina gaar ayaa loo baraya labada dhinaxba iskuul la bari marka calay ilmaha iskuul hal geey waxa barteen dadka indhaha qaba indhaha la oo dhagaha la dhamaantoodi hurdada laga kaxa iskuul hal geey. Haddii isbarbarrig lagu sameeyo ruuxa arag gala iyo waliba ruuxa wax arkaya, maxay tahay farqiga u dhexeeyo adoose wax arkaya indha la'aan ma ku bedelan lahayd? Cabdilatiif ayaa sharaxaya. Tan kale caway dadkan indhaha qaba iyo dadkan indhaha la'aan isbarbardhigna dadkan indhaha qabaan hadda xamal macallin class bari class ay ku jiraa qofka indhaha la macallin kale ayuu dhageysani wax banaan ka socda leysa ka la xaba ka ma haya laakiin kan indhaha qaba daaqad ayuu fiirini macallinka ayuu fiirini performance kooda fiirisin intaan soo bartay ka school for the blind waxaan ku jirnaa dadkan indhaha qaba indhaha qabid performance kooda fiirisid dadkan indhaha la ayaa u horeeyay performance koodi marka fahanka dadanka fahanka daa loo eega dadkan indhaha qaba dadkan indhaha qaba fahanka dadkan indhaha qaba ayaa fahankooda uu aad u sareeyaa oo harkeen wax baran karaan si fiican wax u faa'iideysan karaan because ilaahaygi indhaha tiri qalbiga uu si loo sheegay ilaahay hadu hal irid ka irid kale uu ku fura markii indhaha ka maqan yihiin qalbiga ku darsameen laba qalbi ay qabaan dhay kara anaad ma daalay dhaha guriga lagu celinay indhaha lagu yara beer aya fali oo asana oo wax ku aqalsani walaa isaanan doorani because beer aan falan ay tiri aan indhaha qabaan wax baranay. Hadaba dadka aragala siday u isticmaalaan aaladaha casriga ah ay ka mid yihiin taleefannada iyo waliba kombiyuutarada. Adduunka horta waa digital. San saw ogtihiin wax kasta ay noqday wax la yiraahdo digital. Qofka indhaha la wuxuu isticmaali karaa kombiyuutar, laptop isticmaali karaa, aad laptop waan isticmaalaa. Class markaan baranay badi lecturer-yaashu ay u soo diraan email-kan kasoo baxsanay laptop-kan gelin waan dhageysanay. Sidoo kale telefoon waan isticmaali karnaa. Waxaa la yaa jira talkback screen reader af Soomaali oo dhaha screen koyo akhrine telefoon kasta uu qaba waa isticmaali kartaa waa wax accessibility telefoon kasta uu qaba markii wixii hor waa laga tagi markii telefoon qof indhaha telefoon uu isticmaali karaa
bangiga asagoo qof saacadeen oo kaligiis yahay oo pingis qof sheegin lacag uu kala soo bixi kara mpesa sidoo kale lacag uu gashan kara oo kala soo bixi kara kuwa qof aan wax aqaanin af english aqaanin af carabi aan aqaanin oo dugsi qoraan aan aqaanin qoraal aqaanin telefoon wiligiis wax uu ku jiri e-firi taasna waa lacag kara qof weyn oo qofkan bari ka maalin qof weyn noqon kara oo bangiga lacag dhigan kara misna mpesa ay waran wax ku shubto mpesa wax kala bixi kara qofka mpesa uu dhibi xoola e-firi inta ku jirta qofkaas oo xoola hadda shan kun ku jirta xoola ku shinaa ku jirta inta kala kala baxay markii aan taas experience aanay waan soo arkay taas la yeelay ma waxaan afka sheegay waan soo arkay marka calaaya qofka inuu aaramno inuu qofkan gaxmiis lagu isku istaaga wax qabsada kolkor wax iskuul ah ka horeysa inaan qofkaas aan iskuul geeyin aan wax barna Soomaaliye Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Al-Fagr warbaahinta Mandera.